diyaaradani oo siday ilaa 1200 oo kartoon oo daawo oo lagu talagalay in lagu daweeyo dadka oo shubanku haleelay ee gobolka Togdheer ayaa maanta baara labadii maalinnimo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Barbara waxana daweeyinkaasi dadkaasi xanuunsanaya oo xanuunkaasi haleelay si shakhsi ugu daaqay wasiirka howlaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Marreexaan iyagoo sidoo kale ay ka taageeray qaar ka mid ah ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana halkaas uu ugu horeeyay hadal ka soo jeediyay wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole waxana uu sheegay in dawladda baahi weyn ay u qabaan dadkaasi tabaleysan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee hoos maadaa uu ka jiro xanuunkaasi shiban biyoodku afarka dhexdiisii waa loogu sheegay in dawadii aan loo isticmaalayay shiban biyoodka ka dilaacay gobolka Togdheer inay gooday xaaladaas oo ahayd xaalad murugo leh aan ka dib fikir badan iyo dood badan waxaanu ku fakarnay intaanu dhexda marinay inaanu diyaarad khaas ah soo charter gareysano aan dawadana soo saaro annagoo ka damqanayna dadka iyaga tabaleysan waxaanu markaa aan dhalinay sidii wasaaradda howlaha guud oo isagu agteeda taagan ayaa wuxuu ku deeqay dawada adduunkii lacag ay ku baxayay isla markaas dawadaas oo dhan 1200 oo kartoon oo dawo ah oo ku filan maalmaha soo socda waxa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyay isla markaasina si weyn uga hadlay baahida loo qabay dawadan xukiyaha fulinta dawladda hoose ee Barbara Cabdikariim Aadan Cade iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxiil Jaamac Yuusuf Axmed iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland iyo sidoo kale ganacsada Maxamed Dablo oo isaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay keenista dawadaasi intii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan ku soo dhaweyno shixinad kale oo ah maxay ahaytay dawooyin loogu talagalay gobolka Togdheer magaalada Burco iyadoo uu dawooyinka ku deeqay sida la sheegay ama aynu arkaynaba in wasiirka howlaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkan taagan tani waxay ina tusaysaa marka laga yimaado mas-uuliyadda qaran ee dawladdu ay had iyo habeen u taagan tahay sida shakhsiyaadka dawladda ka tirsan iyagoo shakhsiyaada oo muwaadiniina oo ka qof ahaana ay u garab taagan yihiin ummadooda marka koowaad halkan waxaan qasmanayaa maamul xubnaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo ganacsadaha arrinta dadaalay ee dadka walaalahooda dawooyin ka go'een in la soo gaaray maanta degdeg maantaan marsadii ku dajinayna magaalada Barbara aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ilaahayna waxaan uga barayaa in miisaanka xasanaadka ugu daro ugu dambeyna wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Marreexaan oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dawadani ay si degdeg ah u dalbeen isla markaasina ay ugu gurmanayaan dadkaasi oo xanuunka shubanku haleelay ee gobolkaasi Togdheer shalayba aanu dalabnay sidaa wasiirka ku-xigeenka maaliyaddu sheegay shalay annagoo Hargeysa ka soo socono Barbaro ku soo socono howl ku socono kale ayaa la soo sheegay inay magaalada Burco ee shubanku uu ka socday ee ka jiray dawooyinkii ay shubanka loo isticmaalayay ay gabaabsi ku jiraan runtii aad iyo aad ayaad baan u warwarnay sidii dadkii kale ee mas-uuliyiinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale gacanta ku hayaba ay hawsha uga warwareen isla markiiba waxaanu la hadalay shirkadaha dawada ee Hargeysa jooga waxay noo sheegeen in Hargeysa dawo ku filan laga helayna marka shirkadda farxaan liibaan ama iimaanan liibaanan iimaan ayaanu ka dalbanay inay dawo noo dalabto dawooyinku way noo dalbeen laakiin markiiba haddana waxaa loo baahday maxaa wax degdeg ah lagu soo qaadi karaa iyana diyaarad baa loo baahday diyaarad charter ayaanu iyana ka dalbanay Nairobi oo markaa siday u soo fadhiisato Muqdisho oo dawadu markaa ay u taalay shirkadda liibaan liibaan dabadna ay halkaa ka soo qaado ilaahay mahadii ilaa xalayto iyo ilaa shalay galab iyo maanta gelinkii hore ma qoromaanan fadhiisan si hawshaasi ay u guuleysato iminkana ilaahay mahadi waataa dawadiina soo gaadhay si dadka loogu daweeyo insha allahu ilaa 2 saacadood kadib noo gaadhi doontaa halkii goobihii looga baahnaa ee magaalada Burco kulliba intan kuma ekaan doonto dee ilaahay waxaanu ka baraynaa inuu ilaahay caafimaado dadka xanuunka inaga jabiyo oo ummadda xanuunsanaysa caafimaad ku soo celiyo wixii dhinteen ilaahay sabiriye imaan inaga siiyo Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Madaarka Magaalada Barbara.